ابراهيم. السلام عليكم. باي ذا لاير دبانتي كسو دوادا برنامج عصوب اون كوغا ورمي دونا ان شاء الله تعالى ان قوانين الرياضه كان برنامج كان وحو هردع ويهي برنامج كان وين اسو سعود كسابسان فسيركا اي قادة ديكا ريويك مقدمة اي هردع كسابسان ريويك اي قابكا قفكا مومنكا نرشي سينتو نولي يهبين كنتو سيحاني مالينتو سيحاني ريويك واركيو iyo noocyada ay kala yihiin iyo qaabka uu sameynayo ayaanu ka warami doonaa insha Allahu ta'ala fasirka riyooyinka muqaddimo ku saabsan iyo hordhac wey. Marka si looga wada faa'iideysto insha Allahu ta'ala si wada share gareeyo si wada gudbiya si aan loo si wada ogaado dadku wada helay insha Allah. Waxaa jira wax la yiraahdo riyo iyo qarow. Marka riyo iyo qarow way kala duwan yihiin. Sidada riyada ama arruya waxa la yiraahdo waxay yani culimadu markay kala geynayaan labada eray yani riyada iyo qarawga riyada waxa la yiraahdaa waxa ku hoos jira qofku wuxuu arkayo oo khayr ah ama asaga loo arkaya ama asaga arkaya bimaana hurdadiis khayr ama shay quruxsan qarawguna waxa weeye shay inta badan qaalibka shay yani aan quruxsanayn oo argagax leh oo maaragtay dad la goonayaan la fahmi karo isku dhex daadsan sida darteed waa adinka arkay oo ilaahay markuu rameeyay nabiyullaahi yuusuf iyo boqorkii riyooday marka boqorkii riyooday markuu nimankii u sheegay kaag dhawaa riyooyinkiisii intaa yuusuf la gaarsiin wuxuu yiri boqorkii ilaahay isagoo nagu soo tabinaya lagu yiri adqaasu axlaam bay dhahay yani waa qarow iyo riyo iyo waxaan macno lahayn boqor oo nagala toddoba saac waasaan aya kuwa caata iyo kuwa buurbuuran laakiin markii yuusuf loo geeyey fasiraati saxda ayaa la helay marka qarowgu shaydaanku ka yimaadaa riyaduna min allaahi bay ka timaadaa marka waa bishaarooyin wanaagsan insha allahu tacaala horta qofku muminka taasi ha aamino hana ogaada riyooyinka laakiin xadiiska jaabir ibn cabdillaah annagoo xadiistana soo qaadan doona waxa wey riyooyinka ka waramaya ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka marku wax uu rasuulku la talinaya wey markuu riyo arko yani dadka qaar waxaa arkaysaa riyooyinka qaarkood iyagoo iska sheegaya maxaa taa laga wada midaan macno lahan iyo mid ciyaar shaydaan ah marka dhegayso xadiiskan jaabir oo saxiixa rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiin hadduu arko riyo uu karaahisanayo yani uusan jeclaysan oo cajabin yani waxaad aragtay riyo aad ka argagaxday oo aada jeclaysan oo dhib kaaga muuqdo miyaad daldalaysa oo sheegaysaa dhegayso rasuulka ilahay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markaad sidaa ku riyootid qofku sidaa arko saddex jeer bidixdiisa hawtufo candhuuf iyo neef ama yani iswata hawtufo kadibna ha dhaho acuudu billaahi min ashaytaani rajiim ilaahay ha ka magan galo kadibna dhinac u hurda mooyaane dhinaci kale ha u seexdo markuu riyada arkay dhinac u jiifo mooyaane dhinaca kale ha u wareego arrintaana halkaa kusoo xira yacni riyo xun waay markaa aragtay dadka qaarkood riyay soo diraya riyada ama kuwa riyo shaydaan weye macna la yacni ama qarow ama shaydaanku ku ciyaara marka riyo walba lama sheego caawo qawaanin baad ogaanaysa insha allahu tacaala qawaaniintaana qawaanin baad ogaanaysaan qawaaniintaana waxay hordhac u yihiin riyada aad yani dirsanayso oo doonaysa macnaheeday midda kale ayad kala fahmi doonta insha allah marka dadka qaarkood riyooyin qaarkood iisoo diraan ka aamuso macnaheedu ma ahan yani qofka inaan hoos u dhigay ama yani aan danaynay hadalkiisa laakiin macnaysan ku dhisnayn waxaa marka inaad kala fahantaan riyooyin midda la doonayo inaad ogaatid macnaheeday midda kale insha allah xadiiska marka culimmadu sharxayaan aadaabta waxay kasoo saareen riyada wanaagsan iyo midda xun qofka la doonayo la dhigayo sida dadka culimmadu waxay yidhahdeen qofka riyo wanaagsan hadduu ku yani riyoodo arko oo farxad gelisa maxaa looga doonayaa marka koowaad ha yiraahdaa alxamdulilah riyo wanaagsan haddaad ku riyootid horta marka koowaad waxaad bilaabaysaa waxa weeye alxamdulilah marka kalena ee labaad xigana waxa weeye khayr iyo bishaaraysi ha ka dhigto walow macnaheeda biyaada ogaane yacni riyo aad ku farxday baad aragtay alxamdulilah markaad alxamdulilaahi tiraahdeenna khayr filo yacni farxad iyo bishaaraysi muuji qaybta saddexaad weeye qodobka saddexaad ama darajada saddexaadee waxaad u sheegtaa qof aad jeceshahay bes qof aad ku kalsoon tahay u sheego qof kastaa u sheegi
aad garatay riyo wanaagsan haddaad ku riyootid qofka wanaag, qof aad jeceshahay oo aad ku kalsoon tahay u sheego, ilaahay ku mahadceli, wamidaalika bishaarayso. Saddexdaasaa lagaa doonayaa aadaab, riyo wanaagsan oo farxad ku gelisa haddaad ku riyootid. Haddaad mid xun ama mid aad jeclaysan oo argagax aad ku riyootid, maxaad samaynaysaa? Afar darajo ayadana maraysa, afar jaran jaraad maraysa. Afartaa jaran jaro waa maxay? Midda koowaad waxa weeye, horta riyadaa xun haddaad ku riyootid markaad soo toosto waxaad tidhahdaa ilaahu riyadaa xun sharkeeda kaa magan gala, yacni sharkeeda ilaahay ka magan gala. Qodobka labaad weeye, shaytaanka sharkiisana ilaahay ka magan gal, waayo asagaa sababay. Ayada sharkeeda ilaahay ka magan galaysa, ilaahu riyadaa xunaa xala ku riyooday sharkeeda imooti, shaytaankii sababayna allow sharkiisa imooti. Waa laba qaybood weeye. Markaa hurdada kasoo toostid dhinacda bidix fawdheba saddex jeer, waa qayb saddexaad. Qaybta afraadna qofna hau sheeginba, sideedaba taatan baaba sheeginba riyadaas. Dad waxaad arkaysa riyooyin xun haday ku riyaan waa sheeg sheegayaaba, lama sheego, waa la xiraa. Naftaada soo ma oga inaad ku riyootay, halkaas keliya ku xir, gudahaada ku jirto. Sharkeeda ilaahay ka magan gal, shaydaanka sharkiisana ilaahay ka magan gal. Waa midda kale, weliga cidna hau sheegin, afka ka xiro, saddex jeerna bidixda watuf. Rasuulka ilaahay wuxuu yidhi riyadaasi qofka sharkeeda ma saameynayo mana soo gelayo, yacni wax dhiboo kusoo gaarayay malahan. Afarta haddaad samaysid, ku hadaaqin riyo kastoo aad aragtay, qof walba hau sheegi, ana ha sheegi, yacni acuudu billaahi, dhe acuudu billahi min shariha, acuudu billahi min ashaytaan arjiim, dhe saddex jeer, qofna hau sheegin, naftaada soo dhaafin bas, khalaas halkaasi ku xiranta. Qaybtaasi waa qayb horta riyo wanaagsan iyo riyo xun markaad kala aragtay, sidaasaad samaynaysaa. xadiis kale wuxuu kusii daray intaas dhinaca u jiifo mooyaane dhinaca kale ha isku bedelo. Markaasi qayb wuxuu noqonayaa shanaad, riyada xun qaybta mooyaane uu jiifay marka hore dhinaca midig ama bidixa u jiifay dhinaca kale isu bedel waay. Waa aadaabta qofka laga doonayo, laakiin markaad yacni habeenkii seexanaysay dee waa inaad weyse qabtay sida fiican weeye, laba ragaca tukanaysaa adoo weyse qaba dhinaca midigba u seexatay, insha allah habeenkaa insha allah riyadooda waa wanaagsanaynaysa. Weyse ku seexo, dhinaca midig u seexo, kadaalika laba ragac marka aad seexanaysid, aad doonaysa inaad seexatid tuko insha allah. Yacni qawaaniinta la doonayo wey qofka bini-aadamka ee muminka inuu sameeyo. Riyadaada wanaagsanna sideedaba hadday ku wanaagsan tahay qof aad ku kalsoon tahay oo jeceshahay oo kaa naxaya mooyaane qof kale hau sheegin, hadday xun tahayna sideedaba qof baa hau sheeginba, mid xun iyo mid wanaagsanba halkaas waa mid. Waayo qofka aqoonta leh ama wanaagsan haddaad u sheegtid dee wuu kuu toosinayaa ama khayr buu kuu sheegayaa oo kaa naxin mayo. Kow mid ku agdhow oo saaxiibka aad ku kalsoon tahay haddaad u sheegtina, haddii uu dareemay inay fiicnayna uu ka aamusay, hadday fiican tahayna uu kuu sheegayaa. Ama jaahil iyo qof xaasid haddaad u sheegtid, tii wanaagsan inuu kuu bedelayaa, tii xumaydna oo cabsi buu kaaga yacni adaa lagunaya kaa gelinaya, sida darteed uu kaaga ciyaaraya. Nankii boqorka xilligii yuusuf, nimankii markuu u sheegay waxay dhahen adqatu axlaam bay dhaheen, waa qarow iyo waxaad isku keenkeentay. Laakiin yuusuf markii loo sheegay wuu fasiray fasirka ahayd, toddobadii sane abaarta sanadii ka dambeeyey dooga ayuu ku fasiray. Tusaale kale, culimmadu markay ka warramayaan marka riyo la fasirayo, erayada qofka riyada uu sheegayo, yacni riyada qofka uu sheeganayo, erayada ku dhex jira, haddii erayo qur-aan ku jira ay noqon karaan, iyo haddii xadiis ay noqon karaan, ama luqada macno ku leh, ayuu eraygu yacni si saxa yeelan karaa, ama erayga meesha laga soo dhambalay. Ama waxaa laga yaabaa riyadan adigu aad ku riyootay in sida marka aad ugu riyootay si ka gedisan ka soo horjeedo lagu fasiro, yacni riyadan adiga sidaad malaysanaysid, waxaa laga yaaba mid aad xun yacni isleeda waa xun tahay in wanaagay kuu noqoto. Sidaa darteed, tusaale oo kale, marka qofka uu laleeyahay xarig baa ay qabsaday ama xarig baan haystay ama sibaan haystay, ballanta waa lagu fasiri karaa, soo min arag. Lilaahi ilahi wuxuu leyay wactasimuu bixablillaahi jamiica, ballan baa lagu fasiray xarig oo kale, haddaad riyo xarig la ku riyooto qaabkay tahayna way ku xiranta. Tusaale oo kale, waxaa lagu fasiraa tuke haddaad ku riyootid nin xun, qofka hadduu ku rido tuke nin xun oo maaragtay wanaagsanayn. Lidaalika rasuulkana ku tilmaamay tukaa laftigiisu ka mid yahay waxyaalaha faasiqiinta ah. Waxaad ku riyootid god qofka, yani god ha god, yani godku wuxuu tilmaamaa khiyaano iyo maga yani dhagar ayuu tilmaamaa. Ama cabsi baad ku riyootay,
cabsi, ayadoo adiga cabsi ku hayso, ammaan baa lagu fasirahay. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay walanudhiiqannahum min bacdi khawfihim amna, cabsidooda kadib ammaan bay helayaan. Yani waxa loo yaqaana weeye opposite, wax iska soo horjeeda, marka riyada macnaheeda wax ka soo horjeeda marka qaarkood lagu fasira. Cabsi baad ku riyooti waa ammaan insha Allah, saas wey macnaheeda. Marka qofku waxa la rabaa inuu kala ogaado midda uu sheegayo, midda uu qoranayo, naftiisa midda uu sheegayo, qofku uu sheegayo sida uu sheegayo. Qofku markuu riyoonayo, qofka uu u sheeganayo riyadaas ee leeyahay riyada ii fasir, yani riyadaas aan ku riyooday ii fasir kuliya kuma kaaftoomayso. Yani qofku waxa la rabaa in wuxuu yani yahay la ogaado. Haddii haweenay tahay riyadaasi ma la qaba mise lama qabo, haddii la qabo macna yeel, haddii la qabo macna aan la qabin macna kale yeelaysa, waa in la ogaadaa. Ma shaqeeyaa qofkaasi mise ma shaqeeyo, ma xanuunsan yahay, ma caafimaad qabaa, ma murugo haysa mise wuu faraxsan. Yani qofka riyada aan ku riyoonayo asaga xaaladiisa waa in la ogaadaa. Qof baa wuxuu soo qoraya riyadaas ku riyooday, wuxuu leeyahay sheekho ii fasir, hadde intaa kuma kaaftoomayso, waa in qofka la ogaada xaaladiisa iyo waxaa nolosha ku xeeran, markaasaa macnuhu soo bixi karaa. Laakiin iska soo dir macna saasaa ku riyooday keliya ma anfacayso macnaha. Marka culimada tafsiirka qawaacida tafsiirka yani fasirka riyada ka waramaya, yani riyada qofku waa ku riyoodo keliya inuu iska soo diro, waa in qofka la weydiiyaa xaaladiisa nololeed iyo xaaladiisa yani marka uu ku jiro in la ogaado. Qaybtaas waa qayb axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay riyooyinka. horta riyadu sideedaba bilowgeedu horta waxa weeye yani waa bilowga waxyiga, riyadu bilowga waxyiga weeye riyadu. Yani riyadu yani ma ahan wax la sahlan karo, ama fasirkeeda hadday timaado ama sheegadka qofka uu sheeganayo riyaan ku riyoodo, wax sahlan ma aha. Riyaan ku riyoodo in layska yiraahdo, in layska fasirana wax sahlan ma aha. Marka riyadu waa bilowgii waxyiga Nabiyulaahi Muxamed, intaa waxyigii diinta loo sheegay qur-aanka lagu soo dejiyey 6 bilood ka hor, riyada ambiyaduna waa waxyiga qayb ka mid a, sida labada socotaan. Marka ciyaar ma ahan riyadu in la sheegto waxaasa ku riyooday ama in fasirkeeda lagu degdego macnaha laskaga ciyaaro, iyadotaga ciyaar ma ah. Adduunyadu hadday gabagabo markay tahay yani aakhiru zamanka, riyada mu'minka aqlabkeedu been ma sheegto. Culimadu marka xadiiskan rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii zamanku uu soo dhawaado, bimacnaa aakhiru zamanka adduunyadu dhammaan rabto, qofku mu'minka riyadiisu been ma sheegto. Markuu rasuulku yidhi xadiiska marka culimmadu fasirayan waxay dhahaan yani culimmadii baa dhimatay, fitankii baa batay, dilkii baa batay, dhiiggii baa batay, beentii baa badatay, nifaaqii baa batay. Marka qofkii muuminka ahaa diintiisii dhan baa laga dhehgeliyey. Marka riyooyin baa Ilaahay usoo diraya digitaan ah ama bishaaro ah. Qofkii riyadaasa marka mararka qaarkood lagu hagaya oo dhibaato ku jira looga saari rabaa, waayo dadkii dhan baa waxay noqdeen dad khiyaano iyo dad zamanku markuu fasahaado wey, sida rasuulkeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka karaamooyinka noocaana laftirkooda xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi waa soo baxeen oo waa la arkay. Ama riyada ambiyada markii gooni loo sheegay, iyadu waa qayb ka mid a waxyiga yani shaytaan iyo inuu gacan ku yeesho ku ciyaaro, iyadu waa ka madax bannaan tahay. Riyadu inay run tahay iyo inay been tahay ama rumowdo ama beenowdo waxay ku xiran tahay qofka ku riyooday. Qofkan hadduu yahay qof markii hore noloshiisu run ku dhisnayd, warka markuu sheegay run sheegi jiray, riyadiisuna run bay u dhowdahay. Laakiin qof beenala hadduu ahaa soo jeed, riyaduna hurdaduna waa yani waa been. Lidaalika nin baa laga sheegay soojeedkii baan run kaa weynee, ma waxaynu jiifkii baan run kaa helayna. Yani aqlabku waa sidaas, qofka muminka uu riyoodaa, qofka aan muminka ahayn waa riyoodaa isagana. Lidaalika xataa riyo xaqu ku riyoodaa xataa midka aan muminka ahayn dhici karta, ama isaga loogu digayo hanuun loogu sababay. Marka qofka ugu riyada run badan waa qofka dadka ugu hadal run badan. Yani qofka soo jeedka iyo noloshiisa caadiga runta sheegaa riyaduusun run noqonaysa, ama qofka soo jeedka soo beenaala ama iska been sheegi jir riyaduusun waa been, wax macnaha soo kordhinayso ma lahan. Axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wa alihi wasalam kusoo aroortay hawlahaani, haddaynu qeyb ka soo qaadano, yani riyadu inay xaq tahay oo macno leedahay ayay noo tilmaamaysa axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo bishaaraynaysa riyooyinku. Riyooyinkuna aysan ciyaar ahayn, ciyaar laga dhigan karin sheegad in la yirahdo waa riyooday, in fasirkeeda la xumeeyo. Xadiisa noo tilmaamaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay
bal rasuulkeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam riyadu inay tahay qeyb dhowr iyo afartan nebinimada u qeybsato qeyb ka mid a inay riyadu tahay. Soo ma aragtaa, riyadu waa qeyb ka mid a dhowr iyo afartan qeybood oo nebinimada u qeybsanto. Bal rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay riyada wanaagsan inay ka imaanto aqlabka qofka wanaagsan, taas oo ah afar iyo dhowr iyo lix iyo afartan qeybood oo nebinimadu ka kooban tahay mid ka mid a. rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nebinimadii rasmiga la isku waxyoon jiray waa go'do, waa dhammaatay, oo nebi maxamed baa ugu dambeysay, laakiin bishaarooyin ma dhammaadaan, yacni mubashiraat, wax bishaara. Rasuulka saxaabadu markay weydiiyeen mubashiraatku waa maxay, rasuulka ilaah wuxuu yidhi waa riyo wanaagsan oo qof wanaagsan arkayo, waa bishaaro yacni, ama waxbaa yacni looga digaya ama waxyaala ama waxbaa loogu bishaaraynaya. ilaahi tabaaraka wa tacaala markuu yidhi lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira, yacni awliyada ama dadka wanaagsan ee saalixiinta adduunyadana bishaaray leeyihiin, aakhirana bishaaray leeyihiin. rasuulka ilaahay aayaddaa markii la weydiiyey ayaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddaani waa maxay? Hiya ru'ya saalixa, waa riyo wanaagsan, yaraha almuslimu, qofka muslimka u arkayo, aw turaa lahu, ama loo arkayo asaga loogu riyoonayo, qof kale ugu riyoonayo. yacni ilaahay wuxuu leeyahay lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira, dadka wanaagsan adduunye iyo aakhira bishaaray leeyihiin. macnaheedu maxay ka dhigan tahay? adduunyada, adduunyada waxay ka dhigan tahay riyo wanaagsan oo soo ku riyoodo ama loo arka asaga. marka riyadu inay shay muhiima tahay ayay tilmaamaysaa. rasuulkeenana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, qofku riyo uusa arag inuu yirahdo ku riyo aakhiro, marka qofka la keeno waxaa loo dhiibayaa mir ama galley ama masago, laba xabo ah, laba mir oo galley ama masago isku xir baa laleeyahay, waa la imtixaamaya. soo ma aragta, qofkii riyo beena sheegta. bal rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka bini aadamka kan ugu beenta badan waa qof yirahda xala waxaasaa ku riyooday maanta, waxaasaa ku riyooday intaa hurday, maana beeno maba riyoonba, dad buu rabaa inuu kaga qosliyo ama dad buu rabaa inuu been u sheego, waa qofka dadka ugu beenta badan. waa ku riyoon kartaa wax wanaagsan, wax xun, qof wanaagsan, qof aad jeclayn, qof aad jeclayn waad ku riyoon kartaa. qof yani haddii alla koraysto nebiyaasha oo kale, nebiyullahi maxamed baa ku riyoon kartaa aragtidiisa, imaanshihiisa. riyadu marka maaha shay ciyaara ama maaragtay ciyaar laga dhigan karo, bishaare ilaahay xaggiisa ka timid wey, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. laakiin waxaa jira wax la yihahdo xadiidu nafsi, xala markaad seexanaysay, intaada seexan ka hor ayaa qalbiga waxbaa kugu soo noqnoqonaya, hadhow markaad seexatid ayaa wixii maskaxdaada kusoo noqnoqonaya, waxaa macno ma lahan, wax xadiidu nafsigaad ku seexatay wey. xulumkan ama qarowga ama dhadhabkan shaydaan buu ka yimid, tan kale ee riyada wanaagsan baa minallaahi ka timid, waa bishaaro ilaahay xaggiis ka timid. marka qof aad jeceshaad u sheeg, sida hore aan axkaamta u sheegnay wey. nin la yidhaahdo abu salaam ibnu cabdiraxmaan ibni cawf wuxuu yidhi markaa riyo ku riyoodo waa walwali jiray buu yidhi, ilaa aan maqlay xadiis rasuulka ilaahay oo qataada aan ka maqlay, yacni abu qataada waxaan ka maqlay rasuulku inuu yidhi riyadu ilaahay xaggiisa ka timaadaa, xulumka iyo qarowga iyo dhadhabkaanna min ashaytaani, shaydaan ayuu ka yimaadaa. qofkiin hadduu riyo xun arka uu qoonsado, cindigiisu u sheegay shaydaan ilaahay ha ka magan galo, sharkeedana iyada laftirkeeda ilaahay ha ka magan galo, ayaa rasuulku yidhi. xadiiskan markaan maqlay uu leeyahay taabicigan, aad baan u farxay buu yidhi, riyaan ma arki jiray, riyadaasna culaysiin jirto, lakiin xadiiskan markaan maqlay riyo kastaa ku riyoodoba culays igu noqotay, ama aaba yeelo. yani xadiiskan wuxuu ku leeyahay riyo xun haddaad ku aragtid hurdada, saddex jeer bidixdaada u tuf, dhinacaad hurdi, dhinaca kale isu bedel, shaydaan iyo ayada sharkeeda ilaahay ka magan, cidna ha u sheegin. xadiiskan markaan taabicigan leeyahay wuxuu leeyahay wallahi buu yidhi riyo kasto aan ku riyoodo ma abiyeeli jir, lakiin xadiiska intaana maqal ka hor buu yidhi riyo haddaan ku riyoodo xataa haday xuntahay buu yidhi xanuun baa igu dhici jiray iyo walwal iyo walbahaar. rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi riyada mu'minku been ma sheegto, laakiin qofka ugu runta badan riyadiisu waxa weeye qofka ugu sheeka run sheeg badnaa. markii hore riyada mu'minkuna sidoo hore u sheegnay waa dhowr iyo afartan qeybood oo nebinimadu ka kooban tahay, marka ciyaar maahan in laga been sheego ama lagu been sheego, taasi waa qeyb haddii alla kuuran yahay ee qofka la doonaya inuu ogaado. dadka bini aadamka qaarkood waxaa laga yaa inay beeniyaan dhahaas riyo maba jirtaba, laakiin laftirkiisa markuu seexdo ayaa waxaa laga yaabaa inuu riyoodo oo is og yahay, bal waxaa laga yaabaa soo jeedka inuu riyo ku sheego, soo jeedka inuu riyo ku sheego. soo jeedku riyo ku sheego waa maxay? yani qofa wuxuu kaga sheegaya waxaan macquul ahayn, adduunye wax uusa gaari karin, wuxuusa awood u lahayn, wuxuusa haleeli karin buu dhisaya maanta oo dhan. sa darteed soomaali waxa qofka riyu ka sheekeynaya waa riyoonaysaa ba kuleeyay. yani qof yani qofku markuu shay raadinaya waa inuu sababihii hayaa
awoodi leeyahay. Laakiin qof iska jiifa ama iska fadhiya, hadduu shay uusan waddadiisii hayn oo maanta dhan ka sheekeeyo, waan rabaa uu leeyahay, waa iska leeyahay, waa qof riyooyina lagu leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofka wanaag raadinaya, wanaag doonaya, waddadiisiina aan marin, waa qof doonaya doon ama markab inuu ku kaxeeyo jidadka. Doonta iyo markabka biyaha lagu kaxeeyo ku socota soomaa, qof doonaya markabka iyo doontii ayaa waddada sida gaari ku kaxaynaya, waa qof wanaag raadinaya, laakiin waddadiisi aan yani sabiisi aan la imaanay, waa qof riyooyinaya macnaha. Marka soo jeedka labdigdi riya lagu sheegay, wax macquul ahayn qof hadduu kaaga warabo, de waa riyootaa, waa la yihahdaa, waa dadku waa macruuf agtooda. Yani qof ayaa wuxuu ku riyoodaa inuu xirxiran yahay, yani qofka wuxuu ku riyoodaa inuu xirxiran yahay, waa wanaag diinta inuu ku sugnaan doono, diinta uusan dhaafin xuduudda Ilaahay ayay tilmaamaysaa. Riyooyinku marku xaqiiqana waa leeyihiin iyada daatadeeda, saamaynna waa leedahay, axkaam ka dhalanaysana waa leedahay, axkaam loo baahan yahay loo ilaaliyana yani haddii alla kuuranya way leedahay. Waana la riyoodaa, nabiyaasha Ilaahay baa riyooday. Ibraahim baa ku riyooday wiilkiisi oo gowracaya, ficilkii samee baa la yidhi markuu wiilkiisi la tashaday Ismaaciil, kadibna Ilaahay baa furtay. Yuusuf baa riyooday calayhi salaatu wasalaam, yacquub baa riyooday, soo ma aragtaa nabiyullaahi yacquub oo farajkii inuu heli doono bishaaro inuu Yuusuf soo noqon doono ku riyooday, wuuna helay. Riyooyinku inta badan iyaga laftirkoodu way dhacaan oo waa la riyooday. Marka waa riyooday, dee maxaad ku riyooto runa ayaa muhiima, midaad ku riyooto mid saxa miya, qawaaniintii waafaqsan ee la toonaya. Laakiin qofku waxa la rabaa inuu mar walba iska sheegsheegan wax walba oo uu markaasi arko. Fircoon waa ogtihiin, waa riyooday, waxaa la tusay riyo loogu sheegay inuu boqortooyadiisan baabi'i doonto, waana sababta keentay gabdhihii reer Bani Israil inuu iska dayo wiilashii reer Bani Israil gowraco, riya lagu tusay. Marka wuxuu yidhi markii riyada loo fasiray, waxaa la yidhi mulkigaada baabi'i doona reer Bani Israil, baana ku afgambi doona wiilka dhashay. Marka wuxuu yidhi wiilasha baan laayay, wiilasha gowraci jiray, hase yeeshee Muuse Ilaahay ku badbaadiyayo gurigiisa kusoo koro, Muuse markii sawirkii Ilaahay ku baabi'i. Marka riyadu in qofkan la halaagi doonana riya waa loogu soo diraa, inuu badbaadi doonana riya loogu sheegaa, waa lagu sheegay. Waana midda u badan akhiru sabanka, waayo dadkii dhan maanta waa aragteen nin walba diinta been buu ka sheegaya ama noloshii been buu ka sheegaya. Noloshii dhan baa fitna iyo dil iyo khilaaf iyo rafaad noqotay, noloshii dhan baa celi noqotay. Marka waxay noqonaysaa qof walba nafta nebi iyo ummadda soomaa. Marka waxaa laga yaaba qofkan riyada in lagu soo diro waa bishaaradiisa, qofna loo soo marsiin ba, ilaan nebi loo soo marsiin ma jiray, ama digitaalkiisi riyada loo soo marsiiyo. Marka riyadu waa muhiim ee qof walba ka taxadar, taas way macnaa midda idin leeyahay.